munaasabadan oo si weyn loo soo agaasimay ayna ka soo qayb galeen in dheergarad iyo siyaasiyiin magac ku dhexlay bulshada laguna casuumay xildhibaanada baarlamaanka labaad ee dowlad goboleedka Galmudug ayuu xildhibaan Cabdullaahi Cali Suushiin kaga dhawaaqay inuu yahay musharax u tartamaya qabashada jagada gudoomiyaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug mas'uuliyiinta madasha ka hadashay ayaa xildhibaanada Galmudug ka codsaday in ay codkooda siiyaan musharax Cabdullaahi Cali Suu oo ay sheegeen in ay ku tuhmayaan hoggaamin wanaagsan waxaan aad ugu faraxsanahay una soo dhaweynayaa musharaxa gudoomiyaha baarlamaanka Galmudug Cabdullaahi Axmed Cadow runtii waa niman aad usoo wada shaqaynay muddo dheer waxaan kaloo rabaa inaan idiin sheego oon idin xusuusiyo bani aadamku hantidiisa waxaa ugu qiimo badan wixii uu geliyo waqti iyo xoog Cabdullaahi Axmed Cadow wuxuu ka mid yahay dadka Galmudug waqtiga dheer soo geliyey ujeeddada ugu weyn waxay tahay xafladdan ama munaasabadan ka soo qaybgalkeeda murashaxa gudoomiyaha baarlamaanka Cabdullaahi Axmed Cali Suu oo u istaagay inuu ka qayb galo tartanka furan ee ka dhexeeyo gudoomiyaha baarlamaanka loo tartamayo waa ku soo dhaweynaynaa waanu hambalyeynaa xildhibaan Saare Cumar Maalin oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka iyo musharax gudoomiye baarlamaan Cabdullaahi Cali Suushiine ayaa ugu dambeyn munaasabadan ka hadlay Galmudug maanta waxay u baahan tahay inay meel culus fariisato qof degan ay doorato Cabdullaahi deganaasho ku taqaanin waxaa ka hor rabaa garabka uu heesto laakiin si dowladda waa la socotiin maxaa sideedida ay hayso oo ah South West iyo Hirshabeelle si u shaqeeyaan haddii isteedkaana uu sidoo kale qof saasoo kale dad uu helo sababaha ay u kalifay ayaa waxaa ka mid ah inaan isu arkay ama ay igu talayeen xildhibaanada jaalkayga ah oo aan markaan is aragnay talooyinkoodii iyo ay dhaheen niyohow adaa mudan meesha istaag xil jecli iga ma ahan inaan maanta inta istaag aan xil doonto waxaan aada u dhibsanahay ay ka mid tahay sababtoo mas-uuliyadda waxay ka mid tahay waxyaalaha maalinta yowmal qiyaama qofka la weydiinayo laakiin mararka qaarkood waxaa waajib ah sida nabiyaha yuusuf oo kale nabiyaha yuusuf misaalkiisa ma ihi laakiin waxaan isku arkaa in baarlamaanka iyo xukuumadda haddaysan wada shaqayn ka dhexaynin oo ay maalin ilaahay keensa qabsi uu ka dhexeeyo halkaas xasilooni siyaasadeed ama xasilooni baarlamaan meeshaas ma jiro golaha baarlamaanka dowlad goboleedka Galmudug ayaa maanta dhageysanaya khudbadaha ilaa 7 musharax oo isugu jira 3 xubnood oo u tartamaya kursiga gudoomiyaha baarlamaanka 2 musharax oo u tartamaya gudoomiye ku xigeenka koowaad iyo 2 musharax oo iyana u tartamaya gudoomiye ku xigeenka labaad ee baarlamaanka waxaana kalfadhigan uu noqon doonaa mid xiisa gooni ah hambaarsan maadaama doorashada la qaban doono barito Cabdullaahi Hursamo Roble Somali News TV dhusumareeb